Assalaamu calaykum asxaabta ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta Masjidul Aqsa oo ka mid ah goobaha barakaysan ee muslimiinta aadka muhiimka uga ah. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinayaa 4 arrimood oo ku saabsan muhiimadda Masjidka Al Aqsa iyo guud ahaanba magaalada Qudus. Al Aqsa waa qaybta sare ee qalinka, wuxuuna masjidkani ku yaalaa dhul ka kooban 35 hektar. Muslimiinta waxay u yaqaanaan Masjidul Al-Haramayn Al-Shariif, halka Yahuudana u garanayaan macbad. Goobta uu masjidka ku yaala ee magaalada Qudus waa meesha ugu muranka dheer caalamka tan iyo sanadkii 1967 xilligaas oo Israa'iil qabsatay bariga Qudus oo ay ka mid tahay qaybta qadiimiga ah magaalada. balse khilaafka ka taagan goobta barakaysan ayaa muddo dheer soo jirtay, xitaa ka hor inta aanan la aasaasin Israa'iil sanadkii 1947. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qaraar lagu kala goynay Falastiin oo markaasi hoos imaanaysay gumaystihii Ingiriiska. Qorshahaasi ayaa soo jeedisay dowladda Ingiriiska in Falastiin laba dal laga kala dhigo oo kala ah Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa la siiyay 55%, halka 45 hartayna la siiyay Falastiiniyiinta. Magaalada Qudus oo ah goobta uu ku yaalo masjidka barakaysan Al Aqsa waxaa gacanta ku haysa beesha caalamka, waxaana maamuleysay Qaramada Midoobay. Dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ayaa qarxay 1948 kadib markii ay Israa'iil ku dhawaaqday inay yihiin dal, isla markaasina ay qabsadeen 78% dhulkaasi. Inta hartay oo kala ah daanta galbeed, bariga Qudus iyo Gaza waxay hoos imanayeen Masar iyo Urdun. Israa'iil ayaa xoojisay boobka dhulkaasi 1967 kadib dagaalkii labaad ee Carabta iyo Israa'iil, markaas ay isku sii fidisay bariga Qudus iyo waliba la wareegidda magaalada Qudus guud ahaan. Muddo sanado ah Israa'iil waxay qaadaysay tallaabooyin ay gacanta uga dhigayso qaybta qadiimiga ah magaalada Qudus. guud ahaan sanadkii 1980 Israa'iil waxay ansixisay sharci lagu qeexay inay Qudus tahay gebi ahaanba mid midaysan ayna tahay caasimadda Israa'iil, taasoo ah mid jebinaysay sharciga caalamiga ah. Ilaa iyo maanta ma jirto dal Israa'iil u aqoonsaday inay Qudus leedahay, marka laga reebo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo u aqoonsaday caasimadda Israa'iil una roray safaaradda dalkiisa. dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Qudus waxay leeyihiin xuquuq deganaansho ah, isla markaasi looma ogola inay muwaadiniin u dhashay yihiin. tan iyo sanadkii 1967 Israa'iil waxay waday musaafiriinta dadka Falastiiniyiinta, waxayna ku haysay cadaadis. Israa'iil waxay sidoo kale Qudus ka dhistay dhismooyin ay dowladaha caalamka ku tilmaameen sharci darro oo ay ku nool yihiin 200,000 oo qoys oo Yahuud ah. dadka muslimiinta ah wuxuu Masjidul Aqsa ee magaalada Qudus u yahay goobta saddexaad ee barakaysan. Masjidul Aqsa waxa uu ahaa qibladii koowaad ee muslimiinta ka hor intaanan la dhigin Kacbada, waana Baytul Maqdis oo ahayd goobtii laga dheelmiyey Nabi Maxamed calayhi salaam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. dadka Yahuudda ayaa dhankoodii aaminsan in dhismahaasi uu yahay goob uu mar ku yaalay macbadkii Yahuudda, balse sharciga Yahuudda ayaa mamnuucaya in halkaasi la galo laguna cibaadaysto, iyagoo u arko goob barakaysan oo aan la geli karin. derbiga ku yaala dhanka galbeed ee masaajidka oo Yahuudda u yaqaanaan gidaarka baroorta ayaa ay rumaysan yihiin inuu yahay derbigii ka haray macbadkii Yahuudda, balse muslimiinta ayaa aaminsan in derbigaasi yahay gidaarkii alburaaqada oo ahayd goobtii uu Nabi Maxamed calayhi salaam ku xirtay alburaaqada markii uu samada loo dheelminayay. sanadkii 2017 ayay ahayd markii uu madaxweynaha Trump sheegay in magaalada Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil, taasoo dalal badan oo muslimiin ah ka soo horjeesteen. That it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. sanadkii 1967 Urdun iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen in hay'ad muslimiinta ka socoto ay maamusho gudaha iyo dhismaha masaajidka, halka Israa'iilna ay maamulayso ammaanka dibadda. dhismaha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, dadka aan muslimiinta ahayn ayaa loo ogolaaday inay goobta booqdaan saacado gaar ah, balse looma ogolaan inay halkaasi ku cibaadaystaan. balse ururada u ololeeya macbadyada Yahuudda sida ururka
Temple Mountain Fightful iyo macadka The Temple Institute ayaa cadaadis ku haya dowladda Israa'iil inay dadka Yahuudda u ogolaato inay galaan gudaha dhismaha iyagoo doonaya inay halkaasi macbad saddexaad laga dhiso. sanadkii 2000 ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ariel Sharon ayaa galay goobta uu ku yaalo masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa isagoo ay la socdaan 1000 askari oo booliska Israa'iil ka tirsan. inuu Sharon galo goobtaasi barakeysan waxaa ka dhashay kacdoon labaad oo ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo Falastiiniyiin ah iyo 1000 Israa'iiliyiin ah. Israa'iil ayaa xanibaado badan ku soo rogtay galida masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa taasoo ay ka mid tahay gidaar sanadkii 2000 lagu kala gooyay halkaasi taasoo ay Falastiinta ku nool daanta galbeed ka hor istaagtay inay dhismaha galaan. dadka Falastiiniyiinta ee ku nool daanta galbeed waxaa loo ogolaaday in dadka ka weyn 40 sano ay ku tukadaan maalinkii Jimcaha halka kuwa kalena ay ku adkaatay inay fasax ka helaan maamulka Israa'iil. masaajidka barakeysan Al-Aqsa waxa uu ku yaalaa gudaha Falastiin waa qibladii ugu horeysay ee muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay hanaga ilaawin subscribe like aad ayaa u mahadsantihiin. السلام عليكم مقعي وعد وقصلاي فضلا هداك عصبتاي ماشو سبسكرايب لايك كومنت شير.